إنا لله وإنا إليه راجعون حافظ أبو علي معو إيه مقالة ذا وجيرا يا وحامان تكدع ذي بعد النحذن لي كدي مركي نندل ينرى دوريو صدون سنة جيرا وهو يدي كدي لي بانقاد إلا إيه نفتك بحضو دادك حافظة أيام مرقورة وحاي إسلام أغدين سواحان كأي قيل ذا هو يداسي تاسو مركي أي دادك أسو قرمدين كوناف بحدي قريق إذا نين كدالن يرادا ee hooyadii gacantiisa ku dilay ayaa dadka xaafadda iska shanaya waxa ay ku soo dhigeen gacanta iyadoona laamaha amniga lagu wareejiyay gudoomiyaha xaafadda Buule Cali Muco ayaa ka warbixiyay dhacdadaasi argagaxa leh ee chief magacaaga meesha chiefka ka tahay sidee wax u dhaceen bal inta chief Cali Muco Maxamed Xasan deegaanka chiefka maanta shan saacib bar markaan joogna magaalada anigu shaqo ku jirna ayay dadkii xafadana soo waceen waxaan nagu soo wargeli yar Cabdi Fattaah Maxamed ladaha ina sooydiis qorta bangada ugu dhufay meeshii markaan askar ka soo qaati meeshii aan imaadni maamada iyo meedanu imaadni dhaawacyo badan oo qorti iyo ilaa iyo dhuntii dalma aragtay as bangada ugu kala jareen aragni maamada hadda meed waaye markaan hadda wixii ka dambeeyayna duugtii wixii aan soo diyaarinayna markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore ma aragtay yarna dilay dadna ku dhaawacay boolada oo mar dhaw jeelka laga soo day miyuu baxsaday miseel gacanta ayaa waa la qabti dadkii adii dad weyneen xogoo nabray gaarsiyeen laakiin hadda saldhig galgeeyo isagoona ila asbar si kastaba ha noqotee gacan ku dhiglaha hooyadii dilay ayaa ilaamaha amniga gacanta ku dhigeen iyadoona loo gudbiyay saldhiga magaalada Wajeer Cabdiraxmaan Muawiye warbaahinta ista ismaamulka Wajeer